xarumaha laamaha dawladda ee magaalada Burco waxaa laga dareemayaa u diyaar garowga xuska 18ka May oo sanad walba laga xuso guud ahaan Soomaaliland. Saaka gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdullaahi Nafaqo ayaa xarumahaasi ku tagay kormeero kala duwan kuwaasi oo lagu dhiirigelinayo u diyaar garowga xuska 18ka May. Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta laamaha dawladda ayaa ka warbixiyay u diyaar garowga xuska 18ka May iyagoo bulshada magaalada Burcaan ugu baaqay inay u diyaar garoobaan maalinta xornimada qaranka Soomaaliland ee 18ka May. Annaga waa hay-adda duurista hawada iyo madaarada waan u diyaaraa inaan maanta halkan ku martigelino xuska 18ka May ee gobolka Togdheer, taasoo na fulinayo amaanwirta dawladda uu gudoomiyaha gobolku madax nagu yahay. Ayaan howlgalkii ku jiray iyo diyaar garowgii si fiican baan maanta doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inaan gobollada Soomaaliland uga muuqano oon diyaar garowgiina wadno hari iyo habeen aan ugu jirro inaan diyaar garowno, taasoonu ugu talagalay in halkan la isugu yimaado oo marti geliso maanta 18ka May, taasoo gudoomiyuhu hawsha howlgal weyn nagala qayb qaatay. Halkan waxaa nooga yimid bara saaxiibkii gobolka iyo guddiga la socota guddida qabanqaabada 18ka May, nasiib wanaag anagoo shirayna xafiiska noogu yimaaday. Waxaanu shiraynay 18ka May wax qabashada wasaaradda, iyadoo wasaaradda laamigu hormaro, waanu qorshihii ku jirno. Marka waana soo dhaweynaynaa runtii goobtani aan taaganahay waa airportkii Burco, waa goobta loo asteeyey in lagu weyneeyo maalinta qaranimada Soomaaliland ee 18ka May, maalintii laga dhawaaqay Burco 1991. Waa maalin weyn oo qaranka ku weyn, reer Togdheer iyo reer Burco runtii ku weyn. Maalintaasaan haddii lahaa idmo diyaar garowgeedii maalmihii u dambeeyay ayaanu ku jirnaa. Kormeerkayga saaka wuxuu daaranaa sida loogu diyaar garoobayo qaybaha kala duwan ee laamaha dowladda ee wasaaradaha iyo maxay ahaateenay dowladda laamaheeda kala duwan. Goobtan taaganahna waa madaarkii oo isaga loo asteeyey in lagu qabto. Waad aragtaan diyaar garowgiisa iyo sida loo xardhay calanka Soomaaliya, jamhuuriyadda Soomaaliland loogu xardhay. Stagekiina waa kaa iminka la wado insha allahu tacaala. Waxaan faraynaa shacabweynaha reer Togdheer, reer Burco, in ganacsatada iyo dhammaan bulshaweynta reer Togdheer inay ku xardhaan oo u diyaar garoobaan maalinta weyn, maalinta u suurta gelisay inay ganacsadaan, inay xor ku noolaadaan, inay nabadgelyo ku noolaadaan, inay dowladnimo ku noolaadaan, inay muujiyaan oo xarun walba oo ganacsi iyo xarun walba oo dowladeed iyo xarun kasta oo maxay ahaateenaya meherad walba in la muujiyo calankeedii, calanka jamhuuriyadda Soomaaliland ee tawxiidku ku xardhan yahay. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, CBTV, Burco.